caawa waxaynu halkan isugu nimid inagoo tiradii ugu badnayda ee saxaafad hadday noqoto qolooyinka waaweyn ee waaye aragga iyo rubcataaga qolooyinka dhexe iyo qolooyinka cusubba waxaynu isugu nimid sahre ciidla nuur oo aynu sii sagootiyayno walaasheen muddo badanna maxay ahayday iminka ay inaga maqnayd wakhti badan hadda aynu wada shaqaynaynay inaynu caawa xafladdan aynu isugu nimi aynu ku sii sagootino ugu sii ducayno ilaahay inuu garabkeeda galo shaqadeeda ay sii labanlaabanto dadaalkeedii hore aynu ogeyn iyo ka iminka ay waddaba ay sii labanlaabto saare waxay ka mid tahay hablihii saxaafadda somalilan hablihii ugu kartida iyo dadaalka badnaa annagu radio hargeysa markaan wada joognay lixda cisho ee barnaamijka in maqashii madadaal uu baxo laba cishoo ka mida baanu wada geli jirnay aanu wada sheegi jirnay de barnaamijkii caanka ahaayee xulashada radioge xasan maxamed yuusuf bilaabayna xasan iyo weji bayde la geli jirto waa meelahay ku soo shaabaxday de magaceedu kor ugu soo qaadmay waxaanan ogahay maxaa ahayday kartida iyo hufnaanta ay aqoontan saxaafadda u leedahay oo iminkana ay sii kordhisay inay meel weyn ka gaadhay iyadoo maxaa ahayday tii kale ee wadaniyadeed iyo tii maxay ahday boholiyowga dadkeeduna aanu ka madhnayn runtii muddadii aanu wada shaqaynaynay gabadh dhowrsoon gabadh mar walba ku dadaasha shaqadeeda iyo waxaa hor yaalla markaasi inay qabato gabadh ku dadaasha mar walba in maxay ahayday ay waxa ay gacanta ku hayso ay ka biyo keento ayay ahayd iminkana ay tahay iyadii iyo hablaha kale aan wada shaqaynay intooda badan halkan fadhiyaanba aada iyo aada baan ugu mahadnaqayaa xasan talo badan buu soo jeediyey waa runtii lafdhabarta meel kastoo aad tagto inaad ku faanto weeyaan weliba qolooyinkayga radio hargeysa wasaaradda warfaahinta ka soo shaqeeyey waxaan u naqaanaa in qof radio hargeysa soo maray mooyaane qof kale aanu wariye buuro aan noqon karin qof radio hargeysa soo maray mooyaane qof kale inaan wariye buuro aan noqon karin ha waxaan u leeyahay si kale loo arkin radio hargeysa qofka joogaa mararba waxaa loo dhiibayaa baahinta maalintaas socotoo dhan waxaa la leeyahay idaacadda lixda saacadood oo inaad buuxisaa isagaa markaa produserka ah hadday tahay warkii ciddii akhriyeysay hadday tahay maxaa barnaamijkii xogogaal hadday tahay dariiqii toosnaa hadday tahay tafsiirkii sheekh dirir hadday tahay heesihii wadaniga ahaa hadday tahay kuwii jacaylka ahaa waxaasoo dhan isagaa laga rabaa maalintaa wixii ku qoraa jadwalka inuu diyaariyo marka waa idaacad dhan waa qof dhan oo guuraya oo warbaahin dhan oo guuraysa uu samaynayo marka qofka halkaasi soo mara inkastoo rag badan oo aada iyo aada u wanaagsan oo meel sare gaadhay oo intayda badan raggan iminka de mulkilayaasha noqday waa garanaysaa de halkaanu ka soo bilownay iyo marba la qadayn jirinba oo ragga qadaduba u goyn jirtay marka alxamdulilah dalkaaga mar halkaa ku soo gaadho tacab badan ina kaa galay iminkana tacabkaa in lasii lamlaabo sidaa xasan maxamed yuusuf walaalkeen sheegay oo raggii rugcadaagiyaan waan radio hargeysa ugu imi weliba sida wanaagsan aan usoo wada shaqaynay isagiiyo abiib imaan xasan iyo uu halkan hortayda ka hadlay jeclaana inta xasan yidhiyo keliya in laynagu soo koobo oo ama agaasimaha ama xildhibaanka ama sahri inoo soo xidhaanoo aynaan hadalka sii badinba marka anigoo soo koobay waxaan leeyay walaalayaal sidaa xasan sheegay magac baa wax walba ka hadha magaca aynu ilaashanno magaca wanaagsan ee kuu baxay raggan iyo hablahan fadhiya magac wanaagsan bay ku dhex leeyihiin warbaahinta magacaasi waa inuu noo sii koraa magaca waa inaynu ilaalinaa waa inaynu wax kastaba iska ilaalinaayo kale oo magaceena dilaya ta kale saxaafadda lacag iyo lagama helo iyo maal waa la socotaa waa magac weeyaan warbaahintu meel kastaa tagtana waa lagu ixtiraamayaa oo marka wariye hebel la yidhaahdo ama suxufigii sare hebel intaasaa qofka waxu waa dadka tijaariinta ah hantida badan haysta innagaa dhinac walba uga wanaagsan innagaa laynagu ixtiraamaa innagaa maxayna ka ixtiraam badan marka in magacaana aynu ilaalino ta kale waxyaabaha ummaddeenna iyo qarankeena waxyeelayana aynu iska ilaalino ka wada socono sahra walaal mar labaad iyo mar saddexaad waa kusii sagootiyeyna mar kale inaad nagu soo noqoto tani waxay muujinaysaa boholiyowga aynu isu qabno iyo waxa aynu sunahay iyo jiirka isugu ka yaalla iyo damqashada inaga dhexaysa ayay tani muujinaysaa sida aynu isugu soo hilownay ma dhicin tiro inta la ego saxaafaddii inay isugu yimaadaan waxaan filay haddii caawa madaxweynuhu isugu yeeli lahay inaanay isuba yimaadeenba laakiin marka layidhi sahraa maraysa ayaa qof weliba halkiisa ka soo qaashaarto qof weliba shaqadu hayay dhulka u dhigay waana mid aad naga mudan tahay waxaan mar labaad iyo mar saddexaad leeyahay aad iyo aad baa u mahadsantiin ka soo qaybgalkiina waana idinku hambalyaynaa sahrana walaa ilaahay adigoo nabad qaba shaqadaadii ha ku celi